dalka. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iska kaashanaya dib u dhiska isbitaalka taariikhiga ah ee Lansareti oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ay maanta kormeer ku tageen. Wariyaha iyaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya. Isbitaalka Lansareti ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay isbitaalada taariikhiga ah ee ku yaala dalka, waxaana la hirgeliyey 1926-dii cimri ahaan ama sanad ahaan waxa uu jiraa 93 sano, waxaana iminka ka muuqda burbur xoogan oo sababay dagaaladii sokeeye ee uu dalku soo maray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay xarunta isbitaalka Lansareti si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ee ka jirta isbitaalkani, iyagoo halkaasi kula kulmay maamulka xaruntani gacanta ku hayo. Duqa magaalada Muqdisho, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa mid mid u kormeeray qaybaha uu isbitaalkani Lansareti ka kooban yahay, iyadoo iminka lagu daryeelo dadka dhimirka la, waxaana madaxda bukaanada ay la kulmeen ka wareysanayeen xaaladooda caafimaad iyo baahiyaha ay qabaan. Faadume Cabdi Macow oo haatan gacanta ku hayso isbitaalkani ayaa ka warbixisay qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Lansareti. Qaybo badanaa maqan, qaybta shubanka maqan, qaybta lebrosiga maqan, juudaanka maqan, waxaa kaloo maqan hepatitiski maqan, HIV maqan, meelo badanaa naga maqan, tii bishada caadiga ahaa maqan, barkee tii bishadan MDR waay, multi drug resistance waay, tii bishada caadiga naga maqan, annaga wixii lagu soo kordhinayo dalka waa ku faraxsanahay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, waxa uu sheegay in muhiimadda booqashadooda ay tahay sidii loo hirgelin lahaa qaybaha lagu daryeelo caruurta derbi jiifta ah iyo kuwa agoonta ah. Goob kulley rajeynayno in dhaqso laga howlgeli doono oo ah xarun kulley dadka dhimirka iyo dadka maaragtay agoonta iyo dadka derbi jiifka gobolka Banaadir, waliba degmada Cabdicasiis ka faa'iideysan doonto. Marka anaga xoog waxaan saaray arrimaha bulshada wey oo agoonta iyo derbi jiifka wey gudoomiye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in dhismaha isbitaalkani uu u baahan yahay in la iska kaashado maadaama uu dhul ballaaran ku fadhiyo. Dadaalada hadda ka muuqda ee yaryarka ah dadaallo ka weyn oo uga muhiimad badan oo baahi weyn daboola daaleedmo ayaan ka fuli doonaa. Waxaa la rabaa marka dadka hadda aan ugu nimid isbitaalka oo gabadhaaga Ismaaciil ka mid tahay iyo dadka kale ee maamulka degmada uu ka mid yahay iyo qaybaha kale ee bulshada meesha hadda aan ugu nimid, dadka deriska la ah maamulka degmada iyo bulshada uu maamuloba, dhammaantiin waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan inaan dantaan guud yacni la dhiso oo loo dhiso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Cabdicasiis. Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale uga mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay dib u howlgelinta isbitaalkani. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay muddadii burburka ilaa hadda la joogo isbitaalkan si noolaashihiisa, hadday ahaan lahayd dadka bukaanka ah hadda aan ugu nimid, cidda gacan ka geysata, cidda gacan ka geysata biyo inuu helo, cidda gacan ka geysatay inuu koronto helo, cidda gacan ka geysatay inuu rinji ama nuurad ay mariyaan, cidda gacan ka geysatay saqafyada iyo adeegyada kale ee caafimaadka, dhammaan waa uga mahadcelinaynaa. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadaalkoodaas inay halkiisa ka sii wadaan. Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.